القصه واحد ير واحد نوع علسا حفله بعد ماشي كجديسي درين كذا رنتي آد بإي تعبتي ولالك عبد الجبار ويل كاجا الله شرفه إلى يا كرامي بالقصة يسيد عاد أسوأ كريسي بسم الله الرحمن الرحيم وحاد عضي ويل كان مركو ده شيء لبده كم أيو ده شيء السقو سديد بلاد كرا أيا هو يدي وحيتري ويل كاجا هيسو ويلكي أنيقة وان فكيري هو يدي وين دمتي جوارنا إلى ما دلنا جبر كوين يويل كوين أي جري مركز أيجان واير عن جبوتي جرين حتى لكن قد ماذا يوروب تا أي كنول يهين غريس كده كين عيال كي جوين كا المقرد دلنا مركا أسوق سديد بلود جرا أيا وحال إيو كاني مركي اللي يري عنو جاها كحيسو أيا وحان أتري جبران أدير واحد kabadii aan adeerku ahay ninkeedii baan aragnay waxa ay sodok aniga hooyaday ma dhimatay gabarna ilma dhalan gabar maanta waxaan noo ah gabadhan adiga aad qabto ayaa gabar noo ah marka waxaan rabaa wiilka la ii soo dhigay in ay ii korisaan alxamdulillaah wiilkii gacan buu igu siiyay waay hooyiri waxaan balamiyay maalintii ku xigtay ayaa waxaan ku balamiyay hormuud ogteeda holwadaag ويلكو هو يدسنا وان وعي أيضا ماشي أكو بلمية مركان بلمية ماشي سوي مادين قبضي عنوكي أي سو سديد بلود كرا أي هيسي كراركي كفرتي كراركي مركي كفرتي وحيا كو ريجيسي قبضا عذير كوها مركي كو ريجيسي قبضي هو يدس إلما كتمت قبر كالالس عطي وين دقاقضي أنا قان دين عن دقاقضي قبضي قور جيدي جيسي meeshii anna waxaan hayo ku siin jiray biilkiisa ku siin jiray ku korin jiray muddo markay haysay sanad iyo xoogaa uu laba sano gaaray ayaa anoo shaqo ugu maqan gaalkacayo ayaa waxay igu tiri adeero waxaan aadayaa sacuudiga yaan kugu dhiibaa wiilka waay haayri waan kasoo fikirayaa waxaan la hadlay walaalkay xaaskiisa oo dumaashaday ahayd gabadhii aan la hadlay waxaan yiri arrintaasaa jirta gabadhii wiilka haysayna sacuudiga u socotaa waxaan rabaa inaan hayso waa yeetir kan guriga gurigii waan sidii ku keenay gurigii wuxuu ku gaaray ilaa 4 sano ku gaaray aniga markaa kismaaya shaqadeeda la ii bedelay kismaaya anoo joogan gabar ku guursaday gabadhii baan qisada uga shakeeyay gabadhii waxay tiri wiilka noo keen waa korsanayna sidii baan u keenay kismaayo sidii u xanaaneynaysay u korinaysay ee meel walba ay geynaysay ilaa arsi sababa meel walba way geysay marka kabacdi wiilkii iskuul fiisii dugsigiisii gabadha ka soo saartay markuu uu dugsigii sare ka baxay ayaan waxaan go'aansaday inaan jaamacadaha ugu wanaagsan eegay oo waxaa la yidhi jabkay ayaa ugu wanaagsan xamraan u soo diray guriga waxaan ugu kireeyay gabadhii soo korisay dumaashiday ahayd ayaa idi wehesho la joog gabadhii buu la joogay jaamacaddii saddexdii sano meeshaas ku soo dhammaystay marka maantana waxaa u joogtaan xafladdiisii qalinjabintiisii ayaan u joogaa jabaar oo nin weyn ah laga sugayo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalkaagaba inuu insha allah ka shaqeeyo marka waalidiinta waxaan ku boorinayaa in ilmaha aynan niyadda ka jabinin aniga hooyadiis waa la hadalsiin jiray hadduu ila maqlayaa hooyada la hadal hooyada waa qof wanaagsan ayaa oran jiray niyadda kama jabin oo mana sheegin maanta ka hor qisadan ugama sheekeen barke waxaan diiday inaan moralka ka jabiyo marka waalidiinta ilmaha loo dhigayo waxaan ka codsanayaa oon ku boorinayaa in ayna dhihin hooyo xun baa ku dhashay way ku tuurtay oo wiilkiisii niyadda ka jabin ilmihiisii gabadha haddii tuurto oo odag oo macnaha gabadha ay korsatana inuuna dhihin aabba xun ayaa macnaha ha marka saasa ku bowrinayaa cabdijabaar hadda maasha allah waa nin weyn cabdijabaar soo dhowow taariikhda waxaa u malaynayaa horay in badan lagaaga qariyey galab hadda aabba kula wadaagay waa ku faraxsanahay bal ka waran wallaahi maasha allah aad u faraxsanahay maadaama waalidkayga maanta garabkayga taagan yahay intaan ila soo ekeysiyey ugu soo dadaalay juhdii geliyey maantana waxaa waaye xafladeeda iyo arrin nolosheeda ku saabsan adigii wax isku imaaday kadiisi farxad isku imaada waay
marka aad aad u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo ee qisadan aba uu ka sheekeynayo hadda adigu horey ma u hayso xogteen maanta ka hor ma maqal maanta maanta aba sida uu ku soo barbaariyay iyo waaridnimadii dabcan wixii uu kula soo maray walaay dibaato badan oo soo arkay rafaad badan oo hawaye oo uu soo dadaalay waxbarashada dugsi dhan iskuul haddana jaamacad ilaa hadduu garab taagan garabkeygana ka maqan maasha alla aad ugu mahadcelinaya marka kale waayo farriinta hadda aad dadka ku daawanaya aad la wadaagaysa maxay tahay cabdibaarow inaan waalidka caasi lagu noqonin waalidka laga dambeeyo la ixtiraamo waalidka labada waalid waxaa waaye inteen adduun kuu jooga inaad ka faa'idaysato mar haddii aad akhiro tagaan waxba ma isku is laakiin adduunka jooga in laga faa'idaysato ما شاء الله.